ciyaaraha gobolada. Ciyaaraha gobolada waxay ka kooban yihiin kubadda cagta, kolayga, ciyaaraha fudud oo gobolada dhan ay ku tartami doonaan Soomaaliland. Dhammaan 14 gobol waxaa lagu qaban doonaa Hargeysa. Dadka waxaa la doonayaa 27-ka inay halkan yimaadaan, ku soo wada xiroodaan magaalada Hargeysa 27-ka Oktoobar, 28-kana ciyaarihii inoo furmaan. Ilaa maantaan imi halkan, ilaa maalintii maalin walba waxaa lahaa ciyaarihii gobolada, maxaa loo qaban waayaa ciyaarihii gobolada? Waxaa la qabanayaa 28-ka bisha Oktoobar 2020. Halkan waxaan ka ogeysiinayaa iyagoo kale waraaqo badanna naga bixi doonaan wasaaradda arrimaha gudaha oo aada noogala shaqeysa nabadgelyada ay ciyaaruhu ku socdaan. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dhammaan madaxda gobollada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo isuduwayaasha ciyaaraha ee gobollada, intaa waxaan uu siinay 28-ka Oktoobar ilaa maanta waa dhowr iyo afartan cisho. Waxay u baahan tahay inay imika bilowdaan tababarkii iyo nin walba wuxuu hadlay ma lahay nimba eesaanti ceelkeen gobolkan maro waxa lahaa ciyaarihi gobolada la qabanayaa. Ciyaarihi goboladu waa kuwa maalintaasi dhacayaan. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad samayn doontaan diyaar garow wanaagsan. Annaguna diyaar baanu idinnahay. Waynu Hargeysa 27-ka bisha Oktoobar 2020 iyagoo ku talagalay in 28-ka Oktoobarba ay bilaabmi doonaan ciyaaraha tartanka ciyaaraha gobolada. Tartankaas wuxuu ka kooban yahay, aan marnaba idin ku celiyo, kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Halkan waxaa MB waa ina aada maskaxda u gelisaan. Gobol walba wuxuu ka koobnaanayaa qaybaan kala duwan ee ciyaaraha. Dadka ka iman doona gobolka waxaa ka iman doona 18 ciyaartoy iyo 2 tababare waa kubadda cagta. Gobol walba waxaa ka iman doona 18 ciyaartoy iyo 2 tababare waa 20 qof. Kubadda kolayga 10 ciyaartoy iyo 1 tababare halkaas waa 12 qof. Ciyaaraha fudud 5 ciyaartoy iyo 1 tababare waa 6 qof. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee heer gobol waa 2 qof. Waxaa ka iman doona dhammaan gobol walba oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland 39 qof. Waa intaa inta qorshaha wasaaradda ay ku fadhiyaan. Wixii ka badan iman karaan waa imanayaan. Gobollada qaar baa ay ka dhimaysaa xagga kubadda kolayga. Waa la ogyahay 7 gobolun baa deewalba 8 baa iman jiray, 8 baa kule iman doona. Inta awooddu inoo saamaxayso. Inta kale waa sidaan idinku sheego. Haddaan mar labaad idinku celiyo, idinku adkeeyo, waa 20 qof kubadda cagta. Waa kolayga inta ka imanaya 12 ka imanayso iyo ciyaaraha fudud oo 6 qof ka imanayso iyo heer gobol oo 2 qof ay ka iman doonto gobol walba. Halkan waxaan maanta ka yeedhinayaa si howlahaas ay ogtihiin oo waqtigoodu kooban yihiin ay noogu wada hirgalaan oo hore u dhammaadaan guddida qabanqaabada ciyaaraha gobolada ee 2020. Guddida waxaa laga doonayaa inay isla aroortu bilaabaan diyaar garowga waxay u baahan yihiin ciyaarahaas. Waxaa laga doonayaa in maalinta ay tahay 22-ka ama 23-ka Oktoobar wax walba iyagay diyaar ka yihiin. Wasaaraddu waxay leedahay qorshe sanadeed
iyo qorshe shan sanadood oo soo socda. Qorshihii sanadkan wixii imika naga aadanaa waanu doonaa inaan halka ka ilaamino. Waxa ugu horeyn doona waanu jecelahay in hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale ay quseeyaan dadka baahiyaha gaarka leh ay ku daydaan tartanka kubadda cagta oo dadka dhagoolayaasha maqalka aan waxba aanu hagaagsanayn. Waxaa ka qaybgeli doona tiim Hargeysa, tiim Burca iyo tiim Boorama. Hargeysa waa laba tiim. Wuxuu bilaabmi doonaa tartankaasu 29-ka bisha Sebtembar 19-ka Sebtembar, waxaanu dhammaan doonaa 23-ka bisha Sebtembar. Waxa weeyaan siyaasadda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taxxusbiga kulmiye oo ah waxaanu fulino haddaan nahay anagu wasiiro oo naloo igmaday inaan si siyaasaddaas ugu qorantahay aanu ku fulino in la dhiirigeliyo dhammaan dhallinyarada. Dhallinyarada ugu mudan waxaan filayaa maanta inay tahay kuwa baahiyaha gaarka qaban kara loo soo qaado. Hore waxaanu qabanay kuwa curyaaminta, haddana insha allah waqtigu hadduu nasiiyo waa ku celinaynaa kuwaas taym male annaga wasaarad ahaan. Aadna waan ugu dadaali doonaa tartankaasu wax bilaabmayaa waa 19-ka Sebtembar 23-ka Sebtembarna wuu dhammaanayaa. Finalkoodu wuxuu ku beegan yahay maalinta dhagoolayaasha caalamka, maalinta loo aqoonsan yahay International Day. Talabaad, dhammaystirka tartanka kubadda cagta ee kooxda saddexaad ee Hargeysa, kooxaha saddexaad oo bilaabi doona 25-ka Sebtembar 2020 waa sida iyagana waxa loo soo gabin doonaa ciyaartoodii sababka ahayd. Tan saddexaad oo maan doona halkeen aan ka naadino dadkuna ay in doora sugiyeen waxa weeyaan doorashada xiriirka kubadda cagta, xiriirka kubadda kolayga iyo xiriirka ciyaaraha fudud. Saddexdaa xidhiidh waxbaa ka samaysnaa intii hore, waxaa ka samaysnaa badidoodu waxay ku soo ururaysay caasimadda. Wuxuu la bilaabay ahayd tadawaraad buu mariyaa, maalinba heer buu sii gaariyaa, hore uu soconayaa. Doorashadan maanta aynu gaadhnay derajadoodii dadaal laisugu geeyay oo fara badan oo uu dadaalka ka kow yahay, aan ugu mahadnaqayno Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo u horay wixii ay ku socon lahayd wasaaraddu. Sidaa ogtihiin waxaa socdaa ugu yaraan 4 garoon baa imika gacanta lagu hayaa oo socda. Kiilaas cadayaa dhowid buu dhammaaday garoonka iyadoo COVID-19 ku jiro oo dhaqaalihii wasaaradaha oo dhan iyo dhaqaalihii waddankuba ay wax iska dhimeen. Wixii aanu ballan qaadnay maalintii aanu marray, haddaan aanu wax ballan qaadno oo midhiina waa wada joogtaan, waxaanu ballan qaadnay waa inay sidoo qabsoodaan. Garoonkii Balugbadle wuu socdaa, Daadmareer wuu socdaa, garoonkii Caynaba waa socdaa, garoonkii Ceergabon wuu socdaa. Laascaaladu laba cisho ka hor baa la soo dhameeyey taasuna waxay iska leh mahadda koowaad Ilaahay baale. Mahadda labaad Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka maaliyaddu isna priority siiyey inay wada qabsoomaan baa iska leh, maadaama intaa la sameeyey xiriirkiina waxa la doonayaa inuu ka ballaadho intii hore u ahaan jiray. Xiriirku kooxaan Hargeysuun baa isugu iman jiray, dabeedaa in baa halkan lagu dooran jiray sidaas u ahaa. Xiriirkan doorashadiisu way ka ballaadhan tahay, waa national Somaliland National Federation.
buu noqonayaa dhammaan gobollada waa laga wada imanaya. Gobollada aan hagiisa ahayn shanta gobole kale waaweynaa waxaa ka iman doona mid saddex qof oo ka qaybgeli doona doorashada. Gobollada kale ee sideedana waxaa ka iman doona mid laba qof. Waxaa la qabanayaa xiriir national Somaliland national federationkiya oo ahaa kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Xiriirka kubadda cagta waxaa doorashadiisu ay noqon doontaa socon doontaa 20-22 Oktoobar, waxaanay ka dhici doontaa magaalada Hargeysa. Xiriirka ciyaaraha fudud wuxuu soconayaa 22-23 Hargeysu ka dhacaya, laakiin waa gobollada dhan oo kasoo qaybgeliyay dadkaas uga hirgeliyay wax dooranaysa. Xiriirka kubadda kolayga 24-25 Oktoobar 2020 buu soconayaa isagu. Waxaanu doonaa cid alla cidii danaynaysa inay si aula socoto xiriirkan hore uu sii jiray waqtigiisii mar horeu dhammaaday. Maadaama uu dhammaaday qorshe markaa u yaallay oo ay doorasho ku diyaariyeen aanu jirin, waxaanu samaynaynaa xiriirkan fidsanay nationalka. Xiriirka madaxdiisa waa labay ahayd mudoo gudoomiyaha Sooyo, ninkana wuxuu jiraa Ingiriiska. Waa seenoo imanaya insha allah seenu filayno. Waxaan kaloo halkan doonaynaa inaan ugu dhawaaqno ana siyaasadeena dhalinyarada iyo waxa loo qabanayo wasaaraddu intii joogtay waqti inta uu haystay gudoomiyaha madaxweyne Muuse Biixi, inta uu talinayay oo ahaa madaxweynaha, waqti ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ka wax qabad badan tahay. Dadweynahan weydiinayna qof walba wuu arkayaa madnabaadbaan ku celinaya. Waxaasuna waxay ku qabsoomeen hagar la-aanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u hagar baxay dhalinyarada ciyaaraha. Intaas waa intii ciyaaraha sanduuqaynin kale dhalinyaraduna waa diyaar, laakiin wuu ku jirtaa qarshiyaadka uu baa haray waxay furuucdii sidii loo samayn lahaa oo loo bilaabi lahaa isaguna si degdeg ah loo bilaabmayaa. Waxaanu kaloo aada uga mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda maaliyadda oo iyaduna inteeda qaadatay. Aada waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo la-aantood waxqabadadii faraha badnaa ee wasaaraddu qabatay aanu u qabsoomeen oo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo meel aanu joognaba nala joogta oo walba si xagar la'aanoo loola shaqaysta. Aada uga mahadsan.